kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee ka qarsoon, qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqdaadda wararka aad kaga baga doontaanna waxaa ka mid ah xog laga helay weerarkii ugu cuslaa oo xalay lagu qaaday xarumo iyo guryo ay degan yihiin horjoogayaal Al-Shabaab ka tirsan gobolka keliya ay maamulaan ee Jubbada Dhexe. Waa inii soo gudbin doonaa khasaaraha kasoo gaaray Al-Shabaab weerarkaas, iyadoona muddo ku dhow saacada ay halkaasi ciidamo ajnabi ay kuwa Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay ku baaqdeen wax laga qabto ficilada aan wanaagsanayn oo ciidamada Kenya ay kula kacayso hantida dadka Soomaaliyeed iyadoo burburisay xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Dowladda Kenya waxay eedeen culus u jeedisay Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay dabada ka riixayso. Dowladda Jabuuti iyadoo sheegtay inay u tartami doonto kursiga aan joogtada ahayn ee qaramada midoobe kadib go'aankii ka soo baxay Midowga Afrika. Iyo xog ku saabsan sababta Sheikh Mukhtar Robow looga soo wareejiyey xabsigii hore uu ku xirnaay, xabsi gurina looga dhigay. Kusoo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtahayna subscribe noo saar gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina, haddiinu barnaamijkeenna faaqdaadda wararka ku bilowno, xog la helaya waxay sheegaysaa in weerarkii ugu cuslaa xalay lagu qaaday guryo ay degan yihiin horjoogayaal Al-Shabaab ka tirsan. Halkaas ayaana la leeyahay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu laayay, halka kuwo kale oo horjoogayaal ahna sidoo kale la dilay. Mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa oo ay qaadaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee Koonfurta Soomaaliya. Sida ay warbaahintu ogaatay, dagaalku isugu jiray weerar toos ah, duqeyn iyo toogasho ayaa waxa uu dhacay xilli isku mid ah, iyadoona lagu fuliyay degmooyinka Jilib, Saako, Bu'aale iyo sidoo kale Salagle oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada howlgalkaas qaaday oo la aaminsan yahay inay ku jiraan saraakiil iyo ciidan caddaan ah ayaa diyaarad waxay ka soo kala qaaday gobollada Gado iyo Jubbada Hoose, waxaana la aaminsan yahay in aad loo soo abaabulay. Waxaa qaar ka mid ah saraakiishaas oo si hoose warbaahinta ula hadlay ay sheegeen in howlgalkaas Al-Shabaab uu ka soo gaaray khasaare xoog leh oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho iyo sidoo kale hanti laga burburiyey. Ciidanka howlgalka fuliyey ayaa waxa ay yihiin kuwa cusub oo dhowaan tababar dibadda ah ka yimid. Howlgalkan ayaa laga fuliyey 4 xarumood oo Al-Shabaab xarumahooda ugu muhiimsan ahaa, kuwaasoo intooda badan laga soo abaabuli jiray weerarada xoogga badan oo Al-Shabaab ay ku soo qaadaan magaalada Muqdisho iyo deegaano dhaca Koonfurta Soomaaliya. Magaalooyinka Salagal iyo Saako ayaa la sheegay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay dagaal toos ah kula galeen kooxda Al-Shabaab, kaas oo ku dhawaad 30 daqiiqo socday. Halkaas waxaa ka degtay diyaarad ka soo duushay gobolka Gado, gaar ahaan degmada Garbaharay sida ay wararku sheegayaan. Ciidankaas ayaa muddo kooban la wareegay xaafado ka mid ah degmada Saako, waxaana ay ka fuliyeen toogasho toos ah. Sidoo kalena Salagle ayaa la sheegay in ciidanka ay la wareegeen waddo kasoo gasha dhanka gobolka Gado, muddo 20 daqiiqo ah ayayna gacan ku haynta halkaas si toos ah u maamulayeen. Degmada Bu'aale ayaa lagu waramayaa in diyaaraduhu ay duqeyeen guriga uu degan yahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose u qaabilsan Jubbooyinka ee lagu magacaabo Abu Cabdalla, inkastoo xilligaas lagu waramayay inuu guriga ka maqnaay. Dhanka kale, degmada Jilib ayaa sidoo kale lagu waramayaa in la duqeyay kolonyo ciidan ah oo halkaasi mariyay kuna sii jeeday dhanka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa duqeyntaasi in lala beegsaday 10 gawaari ah oo ciidanka Al-Shabaab ay saarnaayeen. Si rasmi ah looma oga khasaaraha weerarkaas ka soo gaaray kooxda Al-Shabaab, iyaguna dhankooda weli ma aysan hadlin. Saakay waxaa maqnaa inta badan isgaarsiinta degmooyinkaas weerarka lagu qaaday, sida ay noo sheegeen saraakiil ku sugan Gado iyo sidoo kale Kismaayo. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee weerarkaasi ku aadan, welina sidoo kale dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda dhanka duqeynada ka garab siiyana dhankoodu war cad ma aysan ka soo saarin jabkaas weyn ee Al-Shabaab loo geystay. Hagaag haatan xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Kongareeska Mareykanka ayaa waxay ka hadashay dhibaatooyinka ay ciidanka Kenya ku hayaan shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska dalka Mareykanka ayaa markii u horreysay ka hadashay burburinta ay ciidanka Kenya ku hayaan xarumaha isgaarsiinta shirkadda Hormuud ee Koonfurta Soomaaliya. Ilhaan oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM looga baahanyahay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkaas soo noqnoqday. Sidoo kale, intaas ayay ku dartay in Hormuud iyo shirkadaha kale ee ku yaalla dalka ay si weyn uga qayb qaateen horumarka ka jira dhanka tiknoolajiyadda. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ee ilaalinta
waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale kuwaas oo Soomaaliya ku yaala adeegyo aad muhiim u ah nabixiya maran Soomaaliya tagay sanadkii 2011 ayaan la yaabay qaabka tiknoolajiyada iyo Soomaaliya halka ay gaartay ayay tiri xilibaan Ilhaan Umar hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo dhawaan ciidamada Kenya ay qaraxyo ku burburiyeen xarun shirkadda iskaasiinta Hormuud ee ku lehed gobolka Gado talaabadaas ayaa waxaa cambaariyay dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliya iyadoo sheegtay in arrinkaas wax laga qabanayo markii horeysay baarlamaanka Soomaaliya ayaa arintaas ka hadlay balse waxaa iska yaray talaabada rasmiga ah ee la qaaday ku dhawaad in ka badan 10 xarumood oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee ku lehed koonfurta Soomaaliya ayaa duqeyn toos ah waxaa la beegsaday diyaaradaha Kenya ee militaryga kuwaas oo xarumahaasi gabi ahaantoodba burburiyay markaasna waxa ay sheegeen in halkaas ay Al-Shabaab ku daqeynayeen haatanna dawladda Kenya ayaa aadan culus u soo jeedisay dawladda federaalka ee Soomaaliya dawladda Kenya ayaa markale weerar afka ku qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo oo ka maagtay meel fagaare ah Kenya ayaa ku eedeysay Soomaaliya inay ka dambeyso go'aanka ee Djibouti uga hortimid codaynta midowga Afrika ee kursiga qaramada midoobe waxaa kale ay sheegtay in go'aanka Djibouti uu meel ku dhac ku yahay dhaqanka guud ee qaarada Afrika sidoo kale Kenya ayaa tilmaantay in dalalka saldhigyada kule Djibouti ee gadaal ka riixayaan dalkaasi si xumnimada aan joogtada ahayn ee qaramada midoobe ay ugu guuleysato dhawaan ayaa ahayd markii danjiraha Djibouti ee qaramada midoobe Maxamed Saciid Ducaale uu sheegay inaysan ku qanacsanayn codaynta midowga Afrika dibna ay uga laabanayaan danjiraha ayaa tilmaamay in Djibouti u tartami doonto kursigaas marka la gaaro bisha Juun ee soo socota Kenya ayaa dadaal badan ku bixinaysa helidda kursigaas si maxkamada ICJ ay uga baajiso dooda ay ku doonaysaa inay ku qaadato biyaha Soomaaliya waxaana ay doonaysaa in arrinka badal lagu xaliyo gudaha Afrika ugu dambeyntiina daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan ku soo gabagabeynaynaa xog aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa sababta Muqtar Roobow looga soo wareejiyay halka uu markii hore ku xirnay xabsi gurina looga dhigay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka soo wareejisay Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur xabsi uu ku jiray muddo 9 bil ah waxaana haatan laga dhigay xabsi guri iyadoona guri u dhow madaxtooyada Soomaaliya haatan la dejiyay Abu Mansuur ayaa la dejiyay guri dhawaan lagu sameeyay dayactir kaas oo ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan agagaarka hoteelka Gobsoor ee Villa Soomaaliya waxana aad loo adkay amaanka gurigaas waxaa la ogaaday halka uu ku xirnaa 9 kabil ee aanu soo dhaafnay Abu Mansuur in laga soo wareejiyay sabab la xiriirta dayactir guriyaha VIP da loo yaqaan ee taliska Niisa ka socda iyadoona la sheegay in guriga cusub oo haatan uu ku sugan yahay uu sii joogi doono inta u dhaxeysa 30 ilaa 60 cisho sidii Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa waxa soo qabtay ciidanka Itoobiya 13kii bishii September ee sanadkii 2018 markaas uu sharaxnay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya noqdo iyadoona dawladda Soomaaliya arrinkaasi diidaneed waxaana lagu eedeeyay inuu ka baxay heshiis ee dawladdu horey ula gashay dadaalo badan oo la doonayay in lagu sii daayo ayaa guul dareystay waxaana arrinka diidmadiisa aad uga soo horjeeday dawladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo haatan ma cadda waxa Muqtar Roobow laga yeerayo balse weli gacanta dawladda ayuu ku jiraa gudahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa fadlan waxaan ka codsanaynaa hadii aad channelkeena ku cusubta inaad subscribe ino saarto gabalalkan aad taabato si aad u noqoto markasta qofka ugu horeeya wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan nabadgelyo amaana Allah daawada meel kasta oo dunida ka joogto.